abdufatax waxa arintu kanaday ka dhacday islaam baa waxay go'aansatay inay ka qayb qaadato tartan baqtiyaa nasiiba foomkii ay buuxinaysay baa laakiin waxay ku dartay wiil ay eedo u tahay markii hore waxay ka damacsanaydba islaantii waxay ku guuleysatay in ka badan $900,000 islaantii waa loo yeeray waxaa la yiri lacagtaas aad ku guuleysatay laakiin waxaa lagu soo qoray jeegii lagu wareejinahay magaceeda iyo magaca ay wiilkii eedada u ahayd wiilkii eedada u ahayd iyo iyada magaceedii baa lagu soo qoray meeshii xafladii lagu wareejinayay bay yimaadeen marka meeshii bay yimaadeen meeshii baa sawiro lagaga qaaday labada dhinac bay kala qabsadeen waa la sasawirtay waa loo tahniyadeeyey islaantii eedada ahayd waxay tiri eedo adda jeegana dhinaca kaga dhegan tahay iyo hawshan xagee ka socotaa wiilkii hadda wuxuu yihi lacagta baan wadaleen oo waan ku wada guuleysanay iyadoo meeshaan laga dhaqaaqinba meeshii dhexdeedii muran baa meeshii ka dhashay waa ismaan dhaafeen wiilkaa saxaafadda la hadlay wuxuu u sheegay in ay eedadii ku heshiiyeen in ay lacagta qaybsadaan markay magaciisa ku daraysay laakiin eedada hadalkaa ka duwan bay sheegto waxay tiri wiilkayga waanu iskaga sharfaye oo wiilkayga oo kale ii ahaaye isaga oo meesha un hadda hareerta igu dhegan un baan arkaye waxay tiri wax heshiiso arrintaas oo noo horreeyay ma jirin eedadii markaa arrintii way ka caruurtay hadal bayna meesha ka sheegtay maxay tiri maxkamadda isugu keenkeen bay tiri lacag aan qaybsanayna ma jirtee waxaan kala helnaan leenahay maxkamad baan waxay tiri weliba marka hore waxay tiri waan ku ogolahay waxoogaa yaroo shaashaah inaad haa shaah ma diidana wixii eedanimo waa sidaade laakiin waxbaan wada leenahay oo waan qaybsanaynaa.